xubno ka socday midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed oo uu horkacay wakiilka ururka maqso ee dalka Uganda Abdulqaadir Cumar Abdulle Fiidka ayaa booqasho ku tagay kolleejka weyn ee UIMCA oo ay wax ka bartaan arday Soomaaliyeed. Macahadkan oo ku yaala degmada Wakiiso ee gobolka dhexe ee Uganda ayaa ardayda Soomaaliyeed intooda badan waxa ay ka bartaan luqadda Ingiliishka. Wakiilka maqso ayaa ardayda kala sheekaystay xaaladahooda iyo caqabadaha hortaagan, isagoona ardayda kula dardaarmay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay kulanka oo ka hadlay dareenkooda ku aadan booqashada ugu yimid wakiilka maqso ee dalka Uganda. Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawo YMCA Comprehensive Institute Buwambo Campus, waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaada. Runtii tani waxay markhaati ka tahay ay muujinaysaa ka warqabka iyo sidaa u dhiiran tahay inaad ka warqabto ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda meel waliba ay joogaan. Taasoo macnaheedu tahay inaad halka maanta nooga imaaday adigoo jooga meel intaasoo kilomitir naga jirto ama nooga fog, aan nooga imaaday inaad ogaato xogteena, sidaa u noolnahay, waxbarashadeena iyo caqabadaha aan kala kulanno halkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata YMCA. Runtii waxay muujiyeen isku duubnaan iyo hadaf. Salaamiya markii kowaad ardayda Soomaaliyeed ee dhigano oo xarunta sanadiga wax isla barano, maadaama ay yihiin ardayda Soomaaliyeed. Waxaa madaxdan salaamayaa gudoomiyaha ardayda qaramada midoobe oo mar dhow la soo magacaabay, walaalkeena Cabdulqaadir Fiidka. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha Yaxye Cabdulaahi Bariise oo ka mid ah gudoomiyaha ardayda. Waxaan leeyahay koley, yani alxamdulilah, ardayda meesha wax ka bartaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaalihii Soomaaliyeed, waxaan leeyahay markaan qurbaa joogno aadan isku jecelnahay, waddankeena markaan ku laabanana aadan isku jeclaano. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo naga warqabto oo nohay, maadaama waddanka wax ka baranay inoo soo magacaawday qof, xaaladeena iyo dhibaatadeena iyo waxa meesha nagu haya aan u sheegan karno. Marka waan u mahadcelinayaa. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo ah gudoomiyaha midowga ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo booqatay YMCA. ka warqabidda aan naga warqabtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Runtii taas waa arrin lagu farxo, waxayna dhiirigelin u tahay ardayda kale ee Soomaaliyeed. Runtii mana hilmaami doono, waxaan mar kale ku dhahaynaa soo dhawaaw. Ugu dambeyntii, wakiilka maqso ee dalka Uganda Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa ardayda la hadlay, isagoona ballan qaaday inay bilaabi doonaan tirakoobka ardayda wax ka barata dalka Uganda, kulana dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaaladda isla markaana isku duubni ay muujiyaan. Haddii sidoo kale inta qorshaha waxyaabaha noogu jira waxaa ka mid ah inaynu sameyno tirakoob rasmiya oo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkan Uganda, taasoo iyada naftirkeeda sahli karta waqtiga aynu doonayno in doorasho cod iyo qof aynu gaarsiino madaxweynaheena ama gudoomiyaheena ugu sarreeya ee midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed marka aynu rabno inaynu doonanno. Insha allah taana waynu ka shaqeyn doonaa. Dhibaatooyinka ugu badan hadda dalkan ardaydeena ku haysta waxaa ka mid a qabyaaladii oo inta dalkii kala soo tagno qurbihii la nimid, runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Insha allah lakin waxaan isku dayaynaa in sida ugu macquulsan aan ugu shaqeyno sidii ardayda Soomaaliyeed runtii arrintaasi looga wacyigelin lahaa. Waad dareemi kartaa markaad dalkaagii aad ka maqan tahay oo dal kale aad joogtid, qofka Soomaaliyeed ee shalay aad dalkii ku nacbanaada ah qofka ugu jeceshahay oo dadka kale kaaga sokeeya. Marka insha allah waxaynu rajaynaynaa inaad si wanaagsan waxyaaba badan kaga qabanno oo ay qayb ka tahay waxaa la soconaa ardayda Soomaaliyeed halkan hadda markay joogaan. Waxyaabaha ugu badan ama caqabadaha ama waxyaabaha ugu dhow ee markay rabaan inay jaamacad galaan ay u baahan yihiin inay safaaradda la xiriiraan iyo waxyaaba kale, waxaynu ka shaqeynaynaa haddii Allaah awoodda laga helo inaynu wax badan ka qabanno ama wax badan isbeddel wanaagsan aynu ka sameyno. Markaad la tacaamulaysaan safaaradda, waad rabtaan inaad aadaan High Commissionka insha allah haddii Allaah awoodda laga helo. Shafiic Cusmaan Cali, codka Bariga Afrika, magaalada Kampala.